halkani waa warbaahinta City ku soo dhawaada barnaamijka horaansiga wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Jawhar. Barnaamijka waxaa si wada jir ku daadihinaya anigoo ah Saare Cabdixuseen Sahrawadin iyo sidoo kale Maxamuud Cali Cumar Maxamuud Daacad. Qodobada ku maqli doontaan waxaa ka mid ah golaha wadatashiga qaran oo kulan ka yeeshay arrimaha doorashooyinka dalka, shir looga hadlayay sugidda amniga doorashooyinka lagu qabtay magaalada Baydhabo kumirgaarka koonfur galbeed Soomaaliya, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo ka qaybgalay shirka wasiirada maaliyadda, iyo askarta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo la faray in aysan qoryaha la galin magaalooyinka xereyada aysan ku jirin howlgalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan ee u diyaar garoobay isaga oo faahfaahsan. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, sida hordhac barnaamijka aad ku maqasheenba. Kulan loogu hadlayay halka ay marayaan doorashooyinka dalka ayaa dhexmaray golaha wadatashiga qaran, waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna wariyaheena Abuukar Yare. Kulan fogaan arag ah ayay yeesheen madaxda golaha wadatashiga qaranka uuna shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble. Waxaa looga wada hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka oo guud ahaanba ka bilowday deegaanada gobollada dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa golaha uga warbixiyay halka ay marayso xalinta khilaafka ka taagan doorashada hoggaanka guddiga maamulka doorashada gobollada waqooyi ee deegaanada Soomaaliland, iyadoo goluhu si buuxda uu taageeray dadaalada uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ee lagu dhammaystirayo dhismaha guddoonka guddiga maamulka doorashooyinka Soomaaliland, oo uu ra-iisul wasaaruhu ku wargeliyey xubnaha guddigaasi inay si degdeg ah isaga dhex doortaan hoggaankooda. Kulanka oo ku socday si is afgarad ah ayaa dhammaan xubnaha ka qaybgalay waxay ahaayeen madaxda maamulada dalka oo uu wehelinayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, warbaahinta City. Waxaa dalka ka bilowday arrimaha doorashooyinka, hay-adaha amniga ayaa wada dardargelinta arrimaha doorashooyinka, waxaana kulan ka dhacay magaalada Baydhabo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaya wariyahayaga Zakariya Cusmaan Cabdi, Zakiya Soomaali. Kulan looga hadlayay ammaanka deegaanada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dhinaca kalena ah, xarunta gumeelgaarka oo ah maamulka koonfur galbeed Soomaaliya, kulanka waxaa isugu yimaaday dhammaan laamaha amniga degmada iyo saraakiisha ciidamada Amison u qaabilsan sugidda amniga iyo ka qayb qaadashada xasilinta magaalooyinka maamulkaasi koonfur galbeed Soomaaliya. Taliyaha saldhiga degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, Ganshaale Dhexe Mukhtar, ayaa ka warbixiyay kulanka kadibna warbaahinta u faahfaahiyay waxyaabihii diiradda lagu saaray. Akili saraakiil higeeniyatin aan qaadatan taasoo muujiyaas inay ciidamada siin ku dambowy aan furi doontan isan samanaaradan konton ilika oo waliba waa meelay raayosa hasiin kiigda samanaarada isan wal ku biid doontan su-aalo badan oo meelay raayosa hati isin isweydiyaasan hal isin weydii doon oo waan koro siga walan wiinada ma malku wiinada lankasta boliis haadoy waliba waa shacab haadoy oo waan koro siga muhiim wey walan wiinada malku wiinada maalin kasta halka mid haddii aad qabsato faa'iida muhiim wey tukora waliba waa baydhowli hamar seminaar oo 3 maalmoode yana nin ka qaaday talay saldhigada dhammaan 40 iyo kuu qofaanay oo talay saldhig 3 maalmood iliti blood oo meel raayis 20 jaro kaga jarni tababarka intaan 3 maalmood ku faa'iido oo booliska nidaamka booliska 3 maalmood ayaa muhiimad marka seminaarada muhiim wey degnaashi i buuqlaanga la ka qaaday madaas waliba adoo noogantan la ka duugdaa maskanda daalinta ashaar la keendhake antaada qoobadaas intii aad anfahmaanib kala baranagadaas laakiin aad oo fadhiida maskanta deganta ashaarada la ka seeo wali la fagay inaada nagasta 3 maalmood intii aan qaaday qoraala la ka biyaay intii 3 maalmood qaaday buuqaa kooleen shan buuqa nagda shanti buuqii nyaala maalintii markoo taw liis qabsada buuqaas dubaan la baha dubin akhriisaday marka waliba seminaarkan muhiim wey halku faa'iideysi uma tigi laakiin in halan faa'iideyi wabillahi tawfiq. Zakariya Cusmaan Cabdi, Zakiya Soomaali, warbaahinta City. Guddiga amniga maamulka galmudug ayaa go'aan ka soo saaray xaaladaha amni ee deegaanada maamulkaasi galmudug.
قار أهان كوا أي كدا عيان درشوين كا وربحين أمور تاسكو سابسان عمر قوحا ينوفا فاهية قوان اللوغو حقيقين أيو أمان كا أوكاكوب ناس ديت قضب أي إيسو سارين قدقة أمنيقة دولد قبلات كقل مدو كواسي أوكو سابسان إن آنان هوب لقود حقادين كرين مقال لوين كا أي كدا عيان درشوين كا سيدا مقال لذا قال كعيو يردو سمريب أو قل مدوك لو إعلامي إن إيهين لبدا ميلودي أي كدا عيان درشوين كا لبدا قولي أي بارلمان كفدرالكا آه إيسو ماليا خضبضا أي سوسا عرين قدقة دولد قبلات كقل مدوك أي واحا كمدها إن شعبك كنول ديگا ندا قل مدوك لغو ورقلين أيو إن أي سيدو ولاشي قيان لا ماها أمنيقا لانسو وداگان حوكتا يو فلالكا أمنيقا لديقا كوا لقب اللابو ما أنت واي تاريخ دا كوبيغان تهي أفرطة بيشي سديداد سند اللباتان كوبي لباتان إن آنان هوب لغو دحقادن كرين مغالو ينكا دوسا مرابيو غال كحيو هادي آن فسح لوغا هيسان لا ماها أمنيقا قل مدوك إن هيا داها أمنيقا أي تلابو كا قادي دونان عيد كستا أو كوحاد قدوبتا أوامير تاكسو بحدي قدقة أمنيقا قل مدوك يو قدوبو كالي أور دورا نمبر كو قدقة أمنيقا قل مدوك حو ممنوعد نمان حبك إيا قاديدك تقال إلغو دح هايستو قل مدوك قار أهان مغالوينكا ديغان دورشادة أح سيدا عاسمات دا قل مدوك إيا قال كعيو نمبر لابو وحال ورقلنا يا نمان شعبك كنول deegaanka dowlad goboleedka galmudug in ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga muujiyaan fuljignaan badan la soo wadaagaan laamaha amniga xogta iyo falalka ka dhanka ah amniga saddex laga bilaabo maanta 4 August 2021 ma jiri karto wax hub ah oo magaalooyinka aan kor ku soo sheegnay lagu dhex wadan karo oo aan ka ahayn hub fasax looga haysto laamaha amniga أفر مجري كرو أسكري أما عيدان هويسان أو مغالوين كدحلوغين كره أو آن كأهين عيدان كلوحل ساري سوغد أمنيقا قود غار أهان مغالوين كشان وحان فرينا عيدان مدى قلب كسيدة إن أي كفو جغنادان إن أي حبات خيدان أيضان آن لغو قدنينين واجبات شاقو لح waxaa la mamnuucay gaar ahaan in airportada galmudug si guud gaar ahaan magaalooyinka doorashadu ka dhacayso sida caasimada galmudug iyo gaalkacyo in laga soo dejiyo ama la soo galiyo hub gaadiid dagaal oo aan fasax loo haysto todobo ma jiri karo qof ku haysan kara hub ciidan ama agab dagaal oo aan fasax ka haysan hay'adaha amniga sideed hay'adaha amnigu waxay talaabo ku haboon ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xad gudubta awaamirta aan bixinay maasiin oo billaahi tawfiq umar guurbaynta city xilli roobadka ayaa waxa ay biyo fadhiistaan nabadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee muqdisho iyo dadka iyo gaadiidka markaas way soo wajahan xaalado kala duwan warbixin aan hortaasi ku saabsan waxa Muqdisho inoo soo dirtay wariyahayaga Muna Cabdiraxmaan Muna Munisha. Tani waa magaaladii Muqdisho oo aad moodo meel uusan ka jirin maamul dowlad oo magangelisa maafiya aan micno badan siinayn magaalada ay joogaan. masaakiin aan waxba galabsan ayaa ku nafuwayay qulqulka biyaha dureeraya magaalada Muqdisho ee aanu jirin cid dhan uga jiheysa malaayiinka ku nool Muqdisho. Wallaahi daraad uga dhaweyd waa ogeydeen 11 cunuga meeshaan ku dhimatay xaafadeena ilma xataa waxaa jireen guriga dariskan nalee intay ka qaxaynay guriga u qaxaynay ku dhintay wiilish daraad dhimanayay ilmi daraad dhimanayay luuqaanay ka qaxan iyagoo ka cararay biyaha xaafada luuqay u qaxaynaa oo ay ka filanayeen biyo qofku biyaha markuu ogyahay oo station garow oo iska ilaalinaya inuu biyaha qaadaan ayagoo ka cararay xaafada walaal guriga kale u guureen luuqas ku yaale abiyi ku galeen masdaayn ma jirin biyaha eridas biyaha igoonan station keda ku jirna u galeen biyaha ku qaaday ilmihiisa ugu dhintay maamooyinka xataa dhiiga madaxa ugu furmaamadii ayaydu aad ilmaha haysay marka ilaa isbitaalkii taala marka dawladda inay wax ka qabato waa jaclaan lehen halis ay ku jirtaa meeshan isku socodkii dadka dadweynaha xataa dadka geeriyooda geeriya jirta
حرورة كورية دين حافظان وحنو باهنا يسدك دك إن وحلو لقبت الدولة هالنقط جناس هالنقط مسؤولين هالنقط وحافظ هالنقط سدك دك هذا السكان ماشي حالس وينا كسي سعود هذه ربك وصول لابتو وكسي دريسا مرك وحن عصنا يسدك دك وحخبش دك دك أنا وباهنا أنا السكانو مر والبوق مقالة يكون هرت حريد ربك وحاجة ودوين كمهم كوه مقالة وحنا ودوين كمقدشة ضحي هاوية بيو وسق يقول بدن حمبارسن هو سو أدري ما يسو إن مر النضي أي مر لهاين أنا ليس كحل سارن ومعروف إن مرك ومقدش الرب كد وآد أركته موتوين بيها دحيالة يجاديد كنوع جديد يسكر الدوان أو قد حد ما يعمل لك جديد يو يسلبيها ما نجفتو كجاشا مشا أرين كان أيوه جيران ما ملك أي شعب قبل كبنادر ومذبلين عيسى وكقاضي أيوه مسؤولية ذا لبعض ذا كجرتا ما قال ما ذا حديد ذلك أيوه موتو لي ذا قار قعمها يا دبنك وصارا أما كاقي أنفرين وأوكم وقضا وحيسا لبعض ذا مسؤولية ذا دوش وصارا تهي maamul gobolka banaadir oo marka si loo eego ka qaada canshuuraha taasi oo badalkeeda ay ku rabeen dhabooyin wanaagsan tan horta baaqa aan direyna waxay tahay maamulka gobolka banaadir gaar ahaan degmada horta baaqa aan u direyna waxay tahay in markii roobkan uu yimaado ilaaha keen roobka horta ma dhig wax ma dhigi karno roobka roobka ilaaha keen waxba kama dhigi karna laakiin maamulka gobolka banaadir ayaga masuuliyadda gobolka degmadaba ayaga haye gobolka maamulka gobolka banaadir marka maadaama masuuliyiin ay ka yihiin inay kaalintooda ka qaataan oo xitaa dadka shacabka xaafada waxa diyaar u yihiin inay ayaga dhinacooda kaalintooda ka qaataan dig gobol ha maamul diyaar u ah inuu wax qabto haddii jiro in ayagana kaalintooda ka qaataan dadka deegaankana dhib badan aan ku qabnaa biyahe meeshii ay gali jireen oo ahayd wartiina hoostaan ku taale biyaha lagama dhuuqabo laamiga bisle laga dhuuqaa biyaha laamiga dii adana biyi ilaa isbartiimada ilaa hadii laamiga way isleegihiin meel celis ma lahan ilaa biyi way siisa kadeen ilaa dan wadaagta sii socdaan dhinacaan ilaa iskool jabuuti biyi tageen dadka xaafada hadda markuu roob yar imaadabo biyi aan roobka een oo xaafada kale ka yimaado ayaa dhibo xataa ma hurdaan ilmihii kore wada heystaan oo inay biyi ilmihii ka qaadaan iyo ka cabsi qabaan haddana amarka dad deegaanka degmada iyo gobolka iyo waxaan farin u dir lahayn in xataa guryaha xataa lacag lagu qoro oo la dhaho guri kasta ha keeno lacag oo biyahan badda 3 kilomitir inoo jirta waxaan dhameen in xataa biyaha la geeyo andoon loo yeelo tunnels oo biyaha la geeyo badda waa codso laheen ma laakiin haddii la dhaho biyaha xaafada dhexdeeda lagu haynaa iyo war xaafada dhexdeeda ku taala lagu haynaa waxa oo micno ma samaynayso biyi waa soo buuxsamayeen guri alaal guri u dhoweeyay guri ku xiga waa wada dumeen guriga xaafada ku yaal dhan waa dadka aad ay ugu dhiban yihiin markii hore buunta meeshan ka dhisneed oo dadkii si ay iskugu gooshaan marka aadan ugu xumahay buundadiina waa la jibiyay si biyuhu meesha ay u gudbaan biyihiin waa ay gudbi waayeen marka haddadan aniga xaafadan ka soo baxay waxaan jeclaa inaan dhanka ee bulxiga ku sii dhaqaaqo balse laakiin waxa ii diiday biyihii awooda meeshii aan la mari waayo buundadii oo jaban markii hore buundada waxay ka saacidi jirtay umada in dadkii dhanka ee bulxiga alqalow ka yimid oo dhanka ka yimaal si masaajidka u galaan halka dhanka kalena ay kaga gooshi jireen dhanka ee bulxiga si ay ugu baxdaan ee u maraan marka wallahi aad aan ugu xumahay waxaan ka codsan lahaa maamulka degmada wadajir si buundadani ama wadadani u hagaajiyaan biyahan xal looga helo oo saakay hadda waa kana meel ala meel aan maraan lacsanahay waxaan u socday magaalada damcan soomaali waxay dhahdaa ilba ilaa fool ku taala la yiraahdaa maanta wariyayaasha iyo kaamirooyinka waxay qabanayaan waxa waaye xaafadda madiino gaar ahaan iskooska ceelqalow dowladda gobolka banaadir iyo madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha maxamed allah cabdullaahi rooble waxaan ugu baaqayaa inay xaafaddan ay soo gaarsiiyaan sida ugu dhaqsiyaa badan inay ka jawaabaan cabashooyinka xaafadda madiina gaar ahaan isgooska ceelqalow ma mudan tahay muqdisho in sidaan ay sii ahaato yaase qaadaya mas-uuliyadda magaaladan ma maamulka gobolka banaadir ama shacabka muqdisho muna cabdiraxmaan xuseen warbaahin city muqdisho wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa ka qayb galay
كلن أيشين وزيرة مالية ده وضمضة أفريقيا وربحين أمور تاسكو سابسنا مركل هينو إيجا أبو كريري وزيرك وزارة مالية ده حكومة ده فدرالكا هي سوماليا مدن عبد الرحمن دعال بيلي أيا لده فوقان أرقا وحا ووغا خيب غلي شركة وزيرة مالية ده دلالكا أفريقيا بنجيغا دونكا يو IMF شركة أيا وحا ديرة دلقو ساري أريمها سوكا بشادة دخالها إيو لجان خادي ده هرمارين تديجيتالكا آه إي أدونكا ما دام سوماليا إي كمي تهاي دلالكا كسوكا بنا يبربرك دخالي وزيرك وزارة مالية ده حكومة ده فدرالك سوماليا عبد الرحمن دعال بيله أيا شايقي إنك خيبقالك شركة نيو مهيمو أها هرمارين تا إيو ديبو هبين تدخالها دلقا وزير بيله أيا وقو دنبين أمها تأليي دولة بروندي أو شركة نيمان تمرتي قليسي سي لوغا هدلو سوكا بشدا إيو كرو خادي ده دخالها ودمدا أفريكا أو حلقاني بدنكوت أو هوسو دعك مغضو dowladda Soomaaliya ayaa 4 sano ee la soo dhaafay ku dadaalaysay sidii dalka looga cafin lahaa deymihii lagu lahaa taasi oo keentay in dalal dhowr ah ay cafiyaan deymihii ay ku lahaayeen dalka Soomaaliya Abuukar Cali Cabdaabe Abuukar yare warbaahinta City inta badan askarta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalooyinka ku dhex sita qoryaha xiriirada aysan ku jirin waajibaadka shaqada galmudug ayaa fartay inaysan ciidanka ay magaalooyinka qoryaha ay la soo galin warbixin amurtaasi ku saabsan Faadumi Xamed Shariif ama Mutaadir ayaa ambaqadeysa gudoomiyaha maxkamada ciidamada qalabka sida dowlad goboleedka galmudug kaashaalo dhahay Cabdullaahi Abuukar Xasan oo ay weheliyaan saraakiil sare oo kamid ah xeer ilaaliyaha maxkamada ciidamada qalabka sida qaybta galmudug kaashaalo sare Cabdullaahi Maxamed Muuse Keysi ayaa maanta kormeer ku tagay taliska ururka 13aad ee guudada 17aad ee kumaantooska korkor gudoomiyaha maxkamada ciidamada oo qodobad dheer u jeediyay saraakiishii askarta ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Uusamareeb ayaa faray in aan loo ogolaan doonin askari xoogga dalka ka tirsan in uu fasax la'aan aado gudaha magaalooyinka isla markaana ay dambi tahay in ciidamada militariga soo galaan bulshada dhexdeeda si la mid ah hay'adaha ku shaqada leh amniga gudaha ee booliska iyo nabad sugidda magaalo amnigeeda waxaa suga ciidamada amniga suga militariguna kamid baan ciidamada amniga militarigu difaaca dalka Soomaaliyeed hay'adaha amniga waa baliiska iyo nabad sugidda waa amniga magaalooyinka ayaga ku shaqale iyo dadweynaha kala saaridooda ku dhex jirkooda ayaga shaqo ku leh oo lagu xisaabtamaa waxay qaba waayaan ay militariga codsan karaan inay xoojiyaan inaad adigu dad xoojiso militarigu oo hay'adaha amniga xoojiyana dalab ay ku imaaneysaa waxaa laga rabaa marka magaalo oo ay iska dhex socdaan dad military oo iska hubaysan oo qoryahoodu wata ay iska dhex socdaan amni ma ya amni ma asgartu magaalooyinka haday u hayaan waa caadi dadka fasaxaysan laakiin gurigiisa inuu jooga laga rabaa askari qaran waaye gurigiisa ha tago ha ku hoydo waa caadi laakiin san saaxabeenimo iyo lix saaxabeenimo askarigii militariga oo magaalada gudaheeda lagu arko cid lagala tashaha haba yaraatay ma jirto waa la qabanaa saldhigga baliiska lagu xiraa subaxaasna maxkamadaha tagay asid ay ku qaaday meelaan ka tirsanaha iyo meel hablaan jira iyo cid aqbalaysa haba yaraatay ma jirto xataa talihiis la isugu maayo waxaa jira dambiilo waay askarigu inuu inta magaalada iska galo meel iska fadhiisto gurigiisa uu ka tago oo meel inta iska fadhiisto isaga qaylo oo inta maandooriye balaayo oo cuno inta maskaxdiisu doorsoonto oo waxa badan rido oo waxa uu rabo uu sameeyo hal xabad hadduu rido waa la qabaha waxaa jira magaalada amnigeeda dad ay saaran tahay dad oo xil saaran oo maxkamaddu kula xisaabtamay dowladda caadiga ah dowladda kalena kula xisaabtamay Faadumo Maxamed warbaahinta City liin dhamaanta oo ah mid hadda meelo badan laga waayay ayaa xilligan magaalada Jowhar caasimadda dowlad goboleed Kirshabeelle waxaa laga dareemayaa in ay si weyn u taalo suuqyada magaalada warbixin umurtaasi ku saabsanna mahad arkay hayno ambaqaado halkan waxa ay goobtii oo ka kooban 15 xabo ku taala ku shilin waxaase laga yaabaa in marka aad joogto bari nugaal ama tuqdheer aad ku cunto halkeeda xabo
laba ilaa 3 kun oo shilin Soomaali ah. Liindanaan ama liima dhanaan ayay baday u garan oo kihiin dadka, waxaana ay la gooni tahay u isticmaalida arrimo dhowr ah oo isbiirsaday. Mar cuntada ayaa lagu dhanaansadaa, mar bisbaaska ayaa lagu dhanaaniyaa, mar shaaha ayaa lagu macneeyaa, marna iyaga ayaaba loo cunaa daawo ahaan. Liin dhanaanta waxa ay aad ugu baxdaa dhulbeereedka gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Dabcan, dhulka uu maro wabiga Jubban ah waa lagu beeraa. Jowharse waa meesha ugu badnaan ay ka soo baxdo. Waa soo gadoonaa anaka, unuku cag soo gadoonaa, unuki tamun kun soo gadoonaa, unuki tamun kun lee gadoonaa. Tani waa mid ka mid ah hooyooyinka ku hoolan iibinta liima dhanaanta, waxaana ay inoo sharxaysaa goobaha laga keeno liintan iyo qiimo ahaan waxa ay iibiyaan beeraleyda iyo ganacsatada iibiya. Liinta 100 liim waxaan gadoonaa 10 kun walaal. 10 kun aan gadoonaa oo saan rafaadsanaa wiil noo taalo si uu nimadna ku naa la gadanan. Mootada si socodkiisa socodku waxaana qaataa 8 kun. Liintii saan arkhis u tahay. Siyaasiyadan kusoo gadaynaa 10 aan ku gadaynaa. 10-keedana inaki waxaan sii dhoosiin 8-5 waxaan sii dhoosiin 1,800 aan kusoo gadoonaa. Dadkaas waqti aan kusoo gadeen iyaga markay noo keenaan anaka liinta waa kala bixinaa. Cadcadeeda marabna iska dhaanaa. Cagaareeda la kusoo gadanaa. Cagaareedin saanay u taala cagaareedii baana la gadanoona. Cagaareedii waxa ku gadoonaa. Waxaa anaka cagaareed waxa aan soo gadeenaa 15,000 aan soo gadeenaa 8,500 aan soo gadeenaa anakiina 8,000 kudii marow luuraa diroorta qofti aan sii dabrooreebo saa jirta. Marka liinta cagaarka dadku waa isla jecel yihiin, dadku waa isla jecel yihiin, qofna cadeeda jecsha qofna cagaarka jecshaayo. Cadeeda marka beer han kasoo gurubsanaa lacag mana la qaado. Laakiin cagaareeda lacagna la qaaday. Cagaareeda 100 kun waxa soo gadanay 5 kun. Una kala baday 1,000-3,000 oo karaadana mootada anay sii qaadayso. Jowhar waxay ka mid tahay dhulbeereedka dalkeena uu Allaah ugu deeqay ku bixida dalagyada kala duwan ee dalkeena ka baxa, waxaana inta badan dadka degan deegaankan ay u badan yihiin tacbato. Mahad Muuse Mahdi, mahad arkay warbaahinta City, magaalada Jowhar. Taliska Amison ayaa agab xafiisaad ku wareejiyay Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo lagu tayeenayo xafiisyada maamulkaasi. Cumar Yuusuf Maxamed Cumar Guux ayaa ka waramaya. Qalab xafiisyeedka maanta Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kala wareegtay qaybta 3-aad ee taliska Amison ayaa waxa uu ka koobnaa kombiyuutarro, miisas, kuraas iyo kuwo kale oo loogu talagalay in lagu tayeeyo xafiisyada Wasaaradda Caafimaadka, isla markaana baahi weyn ay u qabtay wasaaradda. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta qaybta 3-aad ee Amison oo qalabkan xafiisyeedka ku wareejiyay Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in markasta ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada horumarinta xafiisyada dowladda, tayada adeegyada waxbarashada iyo kuwa caafimaadka, ka jawaabida xaaladaha degdega ah iyo sugidda amniga guudna ay tahay waxa ay xilligan Soomaaliya u joogaan. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jiidow ayaa si gaar ah uga mahadceliyay qaybta 3-aad ee taliska Amison sida markasta ay uga qayb qaataan horumarinta deegaanka, waxaana uu ballan qaaday in qalabkan maanta ay kala wareegeen loo isticmaali doono sidii loogu talagalay. Waxay tahay in maantan sublayn lagu wareejiyo Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed aan cadaan nahay. Sublayn koowaad maahan, intaasoo sublayn lagu wareejiyay sidoo HR-ka wasaaraddu sheegay. Gurmadkii degmada Bardaale ee loo sameeyey iyo gurmadkaasoo sublayn badan la keenay, lagu deeqay konteynaro ilaa 5 xabo oo qalabkan gashanaynay, TB-do la dhisay, daawooyin badan la siiyey, iyo haddan MCH-ka noo ballan qaadeen dhammaan ay ku maasan yihiin. Salaantaas kadib waxaan rabnaa waxa wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ay garabtaagiyihiin in sector 3
walaalahan Ethiopia sidoo talii ku-xigeenka u sheegay walaalaha Ethiopia sector 3 iyo dowlad koonfur galbeed gabdarisa waaye oo walaale walaaltanimo waxaa dheer darisnimo waxaan rabnaa waxaa waaye codsi oo wasaaradda caafimaadka badanaa ay soo gudbeen ka jawaabeen codsi badan oo soo gudbinaynaa wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed oo mahadcelinaysaa in walaalaha sector 3 codsiyada ay kasoo jawaabeen iyo codsiyada haddu ku maqan oo rabaan inay kasoo jawaabaan waxaan jeclaan lahaa in tookadan sablaayo badan nagu wareejinayo degmada baydhowo anigoo arkeen haddana sablaayo la geeyay degmada wajid oo ama degmada bardaale oo lagu wareejinayo wasaarada aan inaan ugu qayb galno baayaha degmooyin kale soo gudbi doonaa insha allah waxaan rajaynaynaa inay baayahaas wax ay ka qabtaan walaalaha amison garab istaagana la garab taagana aad u mahadsan yihiin amison oo soomaaliya u joogta sugidda amniga ayaa haddana waxa ay sidoo kale ka qayb qaataan tayada adeegyada aasaasiga ah ee bulshada iyo ka jawaabidda xaaladaha degdega ah cumar guux warbaahinta city mahadsanid guux guud ahaan intaasi waxaan ku soo afmeynaynaa barnaamijka duraansan wararka soomaalida oo idinkaga imaanaya istuudiya dhexe ee magaalada jowhar waxaana idinla socodsiinaya anagoo kale ah sahar wadani iyo maxamuud daacad farsamada waxaa ka qaabeynaya cumar guux kaamiradana abuuqaryare barnaamijkan kiisaxiga sidaa iyo nabadgelyo